بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتر وازان الكلنا فرحية كشين أسحاب تذخالي أه مركل إيمو قال عصب ما تحسم يسنينا نعنع محان كورا ذا دندنان يا نعنع تكتب إنه الغور يريا ربنا أنا سمي سنو صور ربادة وشو ناكسن قرقا ذا قسم يسن كرتا سيفضد ولبا مركو روح أباهنتنا هاي نحمر أما رقي قبل سوء يقانو لواس ما عبالو يقانا ما يعذب تقانا نصقر إن شاء الله. إن بقول وحي يقول جرو بكيري هاف كيس أو بيئة وبيسك عادية معناها بيو كلول ماهن بيه هي حروة إن أنا ديقى حمرتا حمرتا هذا هدي تايمت قللا وحلقيا باويران إني صدن دقيق عمل إي قادتو بيها معناها إن بيها إنت لا ديقى سيني بتقضاها ربنا إجي لعدو لكن تو إجي لعسن تهاي طبان دقيقة مشان تو دقيقة إن بيلا ديقايا مركز سيفي عنا وجي لعدو أيان محنكو رضايا كلا سارة دونا بيها مبارب نانا كستعمالنا قيان لا دقايا دوال كان ابكو سينينا شان ايتوان دخ كدب وانكسو لابن دونا ان شاء الله لين عكلات دكسيان دكو ساري هادو حارو عينا سمييو او آن دياريو مركو رحو بحنا هاي لو بكيريو بيئة بكيري كوباد ايان كو شبايس او جدان با بكيري قلواد ايان كو شبايا كدب وحنكو درايا هل بكيريو سكرة لين دنان اي بسباس اي حمرت مركا تو درتيت سكرت لغما ودري ما مفهمتين صوت ايجابي ان شاء الله اذن كاو كشيكين دونو بكير سكر انكو دري لو بكير وبيه اي بكير سكر اي اندب كساري كدب حنكو درايا قادة هاف كيدا او فانيلا عرفيسو قادة هاف كيدا وانا كو درتيت اما هيل شي دانا كو درسن كرتا معنا ملاهان انت اس كدب وحنسو جينا انتك صوبوريسو وانا صوبرتو قادنا نحمرنا يا انت صبرت ان شاء الله مركي صبرت ان قدر دونا وحيا بها كلا نقول تلي قلي هادو حارو اينا ميرو حمرتي قشن قشن كي وحيا بي وان كساري كدبنا وان ميرا يا واجدان ساسينا وعلو ستال ربا بيه هادو كلا نباهنا اينا استعمالنا هادي اتكهجد مقالد ان صور لغايو وحنقا عد صنايا وشان الكناتكو عسبتها هاي اينا تتابت سبسكرايب ان شاء الله سحابتي ان اللو ذاقة مقالكم قد اميستان si saaxiibi idinka camalaan u helno waan soo miirasa u jeedaanba waxyaabaas dhan inaa ka saartaa bakeeri wax yar dhiman ayay noqot xamartii saad u jeedaanba markay soo buraan waad ku dareysaa kadibna qaadada dhex marinaysaa mar labaad waxaan sugaynaa intay kasoo burayso dhinaca kale waxaan soo qaatay baaquli iyo maxaan ku iradaaya labaniyad ama kastar qof isu u yaqaan iyo basbaas shiidan baaquli waxa igu jiro bakeeriga hafkiisa oo biyo ah waxaan ku darayaa saddex qaado oo waranga ah waranga ma ahan waa labaniyad waranga xitaa isticmaali kartaa macna ma lahan qaado saddexad ayaan ku daray saddex qaado oo labaniyad ah ayaa waxaa ku qasaysaa bakeeriga hafkiisa oo biyo ah ma fahanteen kadib markaad si fiican u qastid waxaa la rabaa inaad isticmaashid basbaas ayuu nooca isticmaali kartaa dhib ma lahan basbaaska cagaaran xitaa intaa tuntidaad ku darsan kartaa basbaas guduudka shiidan ayaan rabaa inaan ku daro qaadada hafkeeda kadibna si fiican isugu qasayaa si fiican markaan u qaso markay soo burto sokortii iyo biyihii dabka noo saarna macal xamartii waxaan ku dareynaa labaniyadii oo aan soo qasay markaad ku dareysid waxaa la rabaa inaad horey ka qastid haddii aadan qasin waxaaba kuskuusmay kaa yeelanaysaa way kaa fariisanaysaa ida dhan si fiican u qasaysaa waxaad sugaysaa intay kasoo burayso markay soo badbado waxaan ku darayaa hal xabo oo liin dhanaan ah liin dhanaanta soo kala jaray kadibna waa ku miiraysaa alaabta waxaan ku dhahay waa ka heli doontaan insha allah dhandhanaan laga sheekeyni karin jeexi labaad ayaan ku miiray kadibna qaadadan dhex marinayaa daboolkan saaraynaa 40 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha allah dabka u yareynaysaa daboolka dhab ku sii afartan ilaa iyo 30 daqiiqo kadib ayaa kusoo laabanayaa waa ujeedaan saasaa la rabo inay noqoto ani waxaan rabaa jiljilaacas inaan ka dhigo hadda waxaan rabaa inaan ka dejiyo waa diyaar haddii aad rabto adeeg inaad ka dhigtid dabka kusii daahin kartaa micno ma lahan dhinaca kale waxaa soo qaatay warqadda oo maxaan ku irahdaa baking paper haddii aad heli karin warqadda aluminiumka isticmaali kartaa dhib ma lahan waraaqad adag tan camalkaagama dhegeyso ama waxaa samayn kartaa saxanka intaad saliid marisid ayaad ku shubi kartaa
dhaadheerka sare waa inaan ka dhigo, kuskus yar waa ka dhigi kartaa micno malahan. Saan markaan u soo saaro, intaysan si fiican u qaboobin, warqadan rabo inuu ku duuduubo, kadibna qaboob markay noqotaan kusoo laabano. Warqadii aan sidaa u jarayaa, warqadan baking paper-da waxaa laga helaa supermarket-yada, waa midda keeg iyo loo isticmaalo ama toortada. Markaad karinaysid weelka u dhigaysaa, kaagama dhigayso. Saana usoo duuba, iskugu soo laabaya, kadibna waan duuduubaynaa. Markuu qabow noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha allah. Sidii marka adiga aad rabtid ayaad u samaysan kartaa micno malahan. Kuskus yaryar oo sida ninac caadi xitaa waa ka dhigan kartaa. Hadda waa kusoo laabtay, qabow ayay noqotay. Masha allah, waa ujeedaan sida u qurux badan tahay, u macaan badan tahay. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen muuqaalka like noo saarastiin shergareeya. جزاك الله خيرا وحين كنت يا خير عافية. مع السلامة.